بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرتو عليه وما سنتهين سود وين تأدمنت سود ويسير يسير الشرف تله أو حشمة تله أو ونعكسن أو ولا على ماذا يأكل قاعد تويد له هذه سود ويسير وهذا كذا مجعل يا مركو ورسا مرك اللبات رسول كان محمد صلى الله عليه وسلم وحاجر حديث صحيح أو لقوري لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. تضو نفت هذا واحد لجع أشره لجع له نفت ولا الكع. أنا مركان قديد بنادر أنك هلا يو. يقول ما أهين هنا المتقى أنا لقالو. يقول ما أهين هنا المقع كويش. يقول ما أهين أرينك على السياسات وحي يقول أهد لوجود الله الله يقولك وحدنا عن كلها مجرد وحا يقول لي رجلي سيدا أنا نيجا دباتة ونعبها نفسي أنا دباتة ونعبها إلى أن قفك كلا ولاك يا أنك إلى عش دباتة مقدسه أنا واقول شيء واقول سو كره واقول سو برباري وحنا كوسو برتي تقال سو كي مرك أي دعين واحد دعي إلى هين أوجي هاي أنا قرب أوجدا dadki ugu darnaa ee dagaalada sokeeye dhibaatooyinka ka soo gaartay ee lagu tuntay ee xaqood iyo xuquuqdooda lagu tuntay oo dhaqaalada lagu tuntay oo noloshooda lagu tuntay oo magsabkooda lagu tuntay waxay ahaayeen qoomiyadii banaadir haddana ma jirin wax la ka daba yimaada cimaamad ka saara raali hadii ma jirin haddana hadalka runta laga sheegin ilaahay waa noogu caro dad masaakiin oo walaal maalin kasta ina dhibaato yar carabe waxa ka dhalaysa care ilaahay ka dhalaysa saasa horta anigu u kaliftay baaqaygii ahaa inaan social media ka hadlo oo iraahdo reer banaadir xaqooda laga leexdo iyadoo taas jirto oo dhibaatada la gaarsiiyo intii la maslaxay lahaa walaalahay oo loo soo hoyan lahaa oo goobo loo dhigi lahaa ayaa haddana waxaaba la keenaba banaadir ayaga ma lahayd doonaa keentay waa dulin kale oo labaad waay qofki raba maanta waxa weeye taariikhdu waa keed waay hadalka in been laga sheegay ma fiicna muqdisho qarriyaal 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 badanaa lagu noolaa waxa weeye waxay leeyihiin xadaarad soo jireen ah marka inaan dadki saas ahaa maanta indhaha aan ka qabsanno oo aan dhirahanno ma taqaanaa dad jira ma jiraan xuquuqda gobolka ku marahan martiyi ka yihiin ilaahayna waa noogu carooha annagana nabadgelyo iyo wanaag heli mayno inta dad ilaahay untay la dulmaayo dulinka ma fiicna walaalahay marka waxaan leeyahay soo dhawaada anigu waxaan qirayaa markasta baan qirayaa reer banaadir gobolkan banaadir inay iyagu ay hormood ku yihiin in loogu dambeeya maamulkooda inay imaam loo yihiin aniga ma ahan taariikhda sheegaysa aniga adda mas-uuliyad aniga aan saarayo ama aan u magacaabayo ma ahan waa mid ay jideysay taariikhda waaye qof allaala qofkii dood ka qaba taariikhdaasna waxa waaye kulan weyn isugu imaahayna wuxuu kala baxaynaa taas waa taas waxaan rabaa inaan meeshan ka faa'iidaysto oon u diro baaq dowladda soomaaliyeed maxamed cabdullaahi farmaajo sale wuxuu ku yimid cod shacab dadka u banaanbaxayay oo u banaanbaxay oo taageereen waxaa lagu taageerayay maxamed cabdullahi farmaajo waxay ahayd in lagu ogyahay in daacad in lagu ogyahay marka mudane madaxweyne sale dadku waxay kugu jeclaayeen ay kugu rabeen waxaway daacadda aada muujisay intii aada ra-iisul wasaaraha ahayd aada dadkii aad kasbatay qulubtoodii welina waxaa lagu yaqaanay inaad tahay nin daacada saas daraaddeed mudane madaxweyne waa inaad mar kasta aada iska fiirisaa xuquuqda dadka reer banaadiriga ah oo aad og tahay aadan ka warqabtid in lagu tunto mar kasta banaadiriga muqdisho keliya ma taqaanaa kuma dulmana ilaa iyana waxaan ogahay walaalahay hadda koonfur galbeedee sheegay ilaa jubbaland waa degaan ilaa kismaayo waa degaan marka ilaahay ka cabsado runta aan sheego in xuquuqda uga maqan gobollada jubbooyinka iyo jubbaland iyo koonfur galbeed iyagoo isxisaabaan oo dadkan xaqooda dad walaalkooda walaalahooda oo la siman ayaga la siman
oo taagan oo canshuurtii wax ka bixinaya oo dhaqaalihii wax ka bixinaya reer banaadiri boqolkiiba sagaashan kula ganacsata waay ayagaa soo saara canshuurta ugu badan dukaamankooda mucadaaradooda ganacsigooda farshaxankooda wax soo saarkooda waxa waaye dalkan eegaa ma taqaanaa lagu joogaa marka runta loo hadlo waxaan rabaa marka inay eeguna xaqooda iska fiirshaan dowladda soomaalida waxaan ka codsanaa meelo badan ay ku dulman yihiin aniga waxaanba rabaa inaan mataabto gobolka banaadir gobolka banaadir sida la ogyahay 46 cagaasimo waay idinkii ima sheegina laakiin anaa og maanta anaa idin sheegaa markii aan dhex galay gobolka banaadir oon baaray waxaa iga soo baxday hal cagaasimo keliya inay beesha banaadir ay ku leeyihiin waa cadaalad darro waay 46 cagaasimo qowmiyad dhan oo gobolka banaadir aabo u ah hooyo u ah hormuud u ah lagu soo gaaray loogu yimid inay hal agaasimo ku yeeshaan waa cadaalad darro waay mudane madaxweyne arrimahaasoo dhammaa jira hoose loo fiirso idinku walaalay waad mahadsantihiin soo dhaweynta idin soo dhaweyseen insha allahu tacaala aniga inta aan hadli karo oo nafta ugu jirto waa hadlaya insha allah waxaanan anigu ugu dhowaana waa un ajir inaan ilaahay ugu dhowaado ayaan rabaa laakiin dana kale oo aan ka wato habeenaatee ma jirto waxaan idinka codsanaa inaad idinkule aad gogashaas dhigtaan beelaha aad u yeertaan anna waa idinkala shaqeynaya insha allahu tacaala gogashaas sidai ku qabsoomi laheed weegaan dhexdiisa haddii ilahay raalli ka dhigo waa mahadsantihiin.